wasiiru dawladda wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland mudane Mustafa Faarax Abraar ayaa hawla shaqo ku yimid ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal imaanshaha wasiiru dawladda gaashaandhigu waxa uu shaqo ku hayaa waran maalmihii ugu dambeeyay ka soo baxayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama kadib markii dadka deegaanka ku ah garoonkaasi ay si adag uga hadlayeen warar ku aadanaa in garoonkaasi xuduudihiisa wax lagu kordhinayo wadayaasha ee dhalinyarada deegaanka ku ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama waxay carrafa ku adkeeyeen in gabi ahaanba garoonkaasi ay dib loo laabanayaan hase ahaatee wasiiru dawladda wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland mudane Mustafa Faarax Abraar ayaa waxa uu sheegay inuu kulamo la yeeshay odayaasha iyo dhalinyarada beesha deegaanka ku ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama isla mar ahaantaasina kulankaasi is-afgarad laga gaadhay xuduudaha garoonkaasi haddaba Mustafa Faarax Abraar ayaa mar uu kormeer ku tagay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama isagoo warbaahinta halkaasi kula hadlayay waxa uu tilmaamay muday oo uu soo diray madaxweynaha ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana ah kusimaha madaxweynaha iyo wasiirka duulista iyo hawada ka wakiila hadalka waxa ka soo baxay dalka deegaanka beesha degan kadib markii aan kulanay salaadiinta beesha iyo waxgaradka dhalinyarta beesha waxaanu isla garanay in xayndaabkii madaarku uu yahay halkiisi oo xayndaabka madaarku uu yahay lama taabtaan in wixii tala ah iyo horumara ee eraboodka aadan isaan oo ah siyaasi weyn oo magac weyn ku leh soomaaliya soomaaliland gaar ahaan gobolka awda u dhashay inay bilicda iyo horumarka gobolka awda la ogol yihiin beeshu waxqabadka iyo horumarka lagu samaynayo in wixii tala ah ee la samaynayo ay u doonayaan inay lagala tashado dadka degan beeshu waxaanu islamaas la garanoo soo dhaweynay maadaama ay beeshu gasha horumarka iyo waxqabadka iyo sidii loo garanka wax loogu qaban lahaa loo fidin lahaa in ay taladana ka mid noqdaan sida uu sheegay wasiirka duulista iyo hawadu guddiga dhisaya kahor gobol iyo heer degmo iyo degweyda gobolku ay degweyda deegaanka meeshu in ay ka mid noqdaan ay ku jiraan waxaan mar labaad xusuusinayaa oon fariin dheer u dirayaa dadka ka baxsan xuduudda garoonka bariga garoonka degay ee jawooyin ka samaystay in haba yaraatee jawooyinkaas ayna waxba ka jirin oo la baabiin doono degmada iyo gobolku iyo wasaarad ahaan marka warbiinta ku celinaa la soo bixi doono garoonkan laga masixi doono jawooyinka halkaa laga sameeyey laga sameeyey oo kormeer hawleed ku joogay gobolka maalmihii u dambeysayba isagoo u yimiday hawlaha shaqo gobolka oo ay ka mid tahay hawlaha madaarka iyo dhismihiisa howlo badanna ka qabtay sii dadka deegaanka iyo shaqaalaha madaarka iyo howlaha madaarka soo dhawaatooda waa la isla qaatay sidaasaa meel la isla dhigay in deerboorka sidii loo bixiyay uu yahay oona dadkeenu gurigaagin inay dhul ka dhigtaan iyo inay beer ka dhigtaan dambeoy cadal ka keenaan sidaa wasiirku yiri maanta ku raxsannahay si kastaba ha ahaatee maalmihii la soo dhaafay ayaa si weyn loo hadalhayay waran la xidhiidha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama kaasoo shalka ku haya xuduudaha garoonkaasi balse wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliland amurtani weli kama aysan hadlin waanu xkadiye telefishinka caalamiga ee Star Boorama.